بسم الله الحمد لله إله مهاد سكال ولا ليال كسو دواد عشر كين حقا وحان دور كهر جوغني أنك سوك لا ففاهيني برايم مري سكندر يترشري هاد وان دول مرينا كلي وحبوك وكقرن أنك دول مرينا ما دام أنك سوك لا سهر فيديو ويهورا فرق قد حي برايم مري سكندر يترشري ولي بي اكسامبولا أنا ديك بحي يكوا بوغا ولي با عن صحني واي هاي أن سكندر يا مدكري تو إس أنا الكهول واي إن ويد كاسو هيدروكسيل جروب كا إس أتاج كودك تي أو أي هيدروكسيل جروب كا إس أتاج وحا كودك تو ذا سكندري كربون سكندري كربون مركم حالو جا مع الفان كذا كربون كا أو هيتو وتا أيا وحا كودك إلا با آر ورك دوا إنتاس كربون كا أو هيتو وتا وحا كودك إلا با آر آر نحن ولا جيدا الكال جروب وكنا تصالح دي أن سو قادن بوغا تساليسا أن ونوقر وكنا وحي نوقرن أن آر كربون سي هيتش آر كالي أو هيتش waxaana boogsidaan ku soo qaatay hadii aan soo qaadan example booga hadii aan soo qaadan tusaale boogsidaan noo qori r r kadibna ch r ta hatta wuxuu kaaga dhigayaa goono kuu calaamadeynaa oo dareemi kartaa hadafkayada inay tahay kaarboonka ch ay ku dhigto waa kana markaan fiirino kaarboonkaas maadaam ch ay ku dhigto maxaa ku dhigay halkaan hal r kana hal r maadaama kaarboonka laba ar ay ku dhegto waxaa loo yaqaanaa secondary maxaan ku bedeli karnaa meesha marka waxaan ku bedeli karnaa ch o h z ay soo qaad halka maxaan ku dheji karnaa ch septri oo u taagan alkyl amaba art tan waa tana ch septri oo alkyl ah alkyl oo sama methyl alkyl waa qaabka marka fiirisaan aad ay u fududahay inaad fahanteen ayaan filayaa in secondary alcohol markaan ka hadlayno the carbon with hydroxyl group carbon ka oh to connect is attached to the alkyl group waxa ku dhigay alkyl group waa kan example-ladan hadii aan fiirino waa kan hadii fiirin carbon kan kan ah carbon ka oh to connect waa kan si fiican fiiri maadaama ay oh carbon ka ay ku dhigtay markaan fiirino maxaa inta ku dhigay waa methyl methyl kale maxaa leena marka waxa leenahay waa secondary alcohol waayo carbon ka oh to ku dhigtay waxa ku dhigtay laba r kan kale aan fiirina asagana kaarboonka oo hetay ku dhegta aan fiirin inta maxaa waa kaligood gooni u calaamaday halahan kaligood maxaa waa alkyl group halahan kaligood waa alkyne halahan kaligood maxaa waa alkyne inta halaha maxay u taagantahay r halkan maxay u taagantahay r kaarboonkaas marka maxaa ku dhegi laba r ku dhegta fiican fiiri laba r ku dhegta markaas maxaa loo yaqaanaa secondary loo yaqaanaa waaya isla secondary tusaalooyin kaaga bixinaya intaan gooni u calaamaday waa alkyl la yaqaan oo ah ethyl intaan gooni noga calaamaday waa alkyl la yaqaan oo ah ethyl oo jeeda fiir marka maxaa waa ethyl ethyl maxay ku dhigeen laakiin labada ethyl walban r ay u taaganta sama waxay waa marka waa secondary waa seen dhammaan example-adaas oo saxsan inaad fahanteen ayaa rajaynaya midka kale tertiary ama degree 3 is an alcohol y in which case oo hydroxyl group ka ayaa is attached lagu dhigayaa to the secondary carbon to the tertiary carbon meeshaas uu dhahay to the secondary waa iska saxayna waxaan dhihinaa is attached waa lagu dhigaya to the tertiary carbon meeshaan secondary uu dhahay maxaa ka dhiganaynaa tertiary booga waxaa badan irar madbicigiisa badan waayo attached wuu ku dhigayaa to the tertiary ama to tertiary carbon carbonka wuxuu ku dhigayaa tertiary ayuu ku dhigaya waa kan examplka hadda fiiri carbon saddex cara ku dhig kadibna examplka aniga waa idiin siiyey haddana waa kana waa idigu celinaa si aad usii fahantaan waxaan leenahay r carbon r kale o h carbonka markaan fiirino maxaa ku dhigay meeshaan o h sama hay meesha marka ch sabtri halkan waxaaba ku dhigtay bay ch sabtri halkan waxaa ku dhigtay ch sabtri ko r laba r saddex r hadday saddex r ku dhigtay carbonka o h wata muxuu noqonayaa tertiary fahamsantiin aan ka soconno doorka oran soo sharaxnay in tertiary alcohol the carbon carbonka with kaaso the carbon carbon with kaaso hydroxyl group is attached lagu dhajiri the two alkyl group meeshaas maxaa laga dhigaa marka in tertiary alcohol alcohol markaan joogno the carbon carbonka with hydroxyl group wat ayaa is attached waxaa ku dhigayo three alkyl group meeshan two uu dhahay maxaa laga dhigayaa three iska saxa is attached waxaa ku dhagaya three alkyl group ayaa ku dhagay waana kanaa fiiri carbonka waa kaasa maxaa ku dhagay three alkyl co alkyl
laba halkaal saddex halkaal examlka kala fiir hadda carbonka markaa fiirin carbonka oo ay ku dhigan tele mar walba taarka dhiga maxaa ku dhigay kow labo saddex meeshan alkaylkan waa methyl kan waa methyl kan maxaa waay waa ethyl iska ilaali marka number of carbonka ku riirin intaas waxaan ugu soo gudbaynaa kala qaadista monohydric monohydric marka warka dhan haddaan ku soo qabo alcoholsk waa la kala qaaday according to the number of hydroxyl group iyadoo loo fiirinayo marka koowaad marka waxaan u kala qaadnay warka dhan oo qulaasan kuu sheegi rabaa marka according to the number of hydroxyl group marka aan ka fiirinayno alcoholka waxaan u kala qaadnay guud ahaan waxaan u kala qaadnay he monohydric alcohol midka labaad wuxuu noqonaa midkiis labaad dihydroxyl ama dihydric alcohol midkii saddexaadna waxaan arki doonaaye trihydric alcohol dihydric alcohol marka maxaa waa si marka dihydric alcohol waxaa alcoholic marka laba oh ku dhegta waa marka waa qaabkaas marka monohydric marka asiya hoos imaanayay primary secondary tertiary waxa hoos imaanaya waa monohydric waa marka hal oh ku dhegta waa qaabka marka dihydroxyl alcohol ama dihydric alcohol waa r alcohol is way that was so contain ka kooban 2 hydroxyl group ku dhegtay alcohol iska 2 hydroxyl group ku dhegtay are also called waxa loo yaqaan disol ayaa loo yaqaan disol waa maxay laba oh le waa kan had fiiri waxa kamid ah muhiimad magacaabida ma rabo ane waa un soo soconaa magacaabid cinwaan dhan waa casharka kan xigan ka dhigi doona naga dhaafad waqti igu dhuminin mujeeda laba oh ma ku dhegtay ujeedada aan fiirin waxa laba oh ma ku dhegtay ha carbonka fiiri laba oh ma ku dhegtay ha maxaa loo yaqaanaa dihydric alcohol kan kala fiiri trihydroxy alcohol ama trihydric alcohol are alcohol is way kuwaasoo containing ka kooban containing maxay ka koobayin 3 hydroxyl groups ay ka koobayin waxay ka koobayin iyaga saddex oh ku dhigaysa alcohol is 3 hydroxyl group are also called waxaa loo yaqaanaa triol is saddex oh ku dhegta waaye waa kan maxaa ku dhigay hadda kaarboonadan mid walba oh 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 saddex oh ku dhegta oh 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 waa ka marka dhamaan haye waxaa kale hay magaca kala qaybinta afraad polyhydroxyl alcohol poly maxaa waa badan hydroxyl are alcohols waa kuwaas oo contain ka kooban more than 3 hydroxyl group haddii alcoholka ay ku dhegto saddex oh ka badan ay ku dhegto waxaa loo yaqaanaa polyhydroxyl group waxaana ka mid ah isku dhiska glucoska ayaa ka mid ah waa kaad isku dhiskaana soo qaatay maadadaana soo qaatay oo tusaale sorbitol oo soo qaatay maadadaas ayuu soo qaatay maxaa ku dhegan maadadan fiiri meeqa oh oo ku dhegan fiiri kow oh laba oh saddex oh afar shan lix oh aa ku dhegta waayo saddex ka badan hadday ku dhegto marka maxaa loo yaqaanaa polyhydroxyl alcohol ayaa loo yaqaanaa waa maado dhanaan ah oo alcohol ah oo caan ah kadibna exercise-kaasaa ku xiga inaad ka shaqeyn doontaan ayaan filayaa nomenclature of alcohols ayaan geynaynaa marka aan kuu soo koobo warka dulucdiisa aan kuu soo koobo guud ahaan warka dulucdiisa waxay tahay alcoholiska meeqaa loo qaybiyaa guud ahaan alcoholiska guud ahaan waxaa loo qaybiyaa marka laga hadlayo qaybintiisu guud ahaan waxaa loo qaybiyaa alcoholiska according to qaybintaasi dhib waxaa laga firiyey according to the number of hydroxyl group ayaa laga fiiriyey qaybintaas marka aan ka fiirinay alcoholiska waxaa loo kala qaadaa guud ahaan afar waxyaabood monohydroxy alcohol iyo dihydroxy alcohol trihydroxy alcohol iyo polyhydroxy alcohol monohydroxy alcohol maxaa waay waa alcoholka marka hal oh ku dhegto dihydroxy alcohol waa maxay alcoholka marka laba oh ku dhegto trihydroxy alcohol waa maxay alcoholka markay saddex oh ku dhegto polyhydroxy alcohol waa maxay alcoholka markay ku dhegto saddex oh ka badan monohydroxy alcoholka macnuhu primary secondary tertiary ay hoos yimaadaan monohydroxy alcohol ay hoos yimaadaan waana fahantay primary maxallaha waan fahnay secondary maxallaha waan fahnay tertiary maxallaha waan fahnay alxamdulillah halkaas ay noo joogto nomenclature-ka waa gelaynaa xiisadda qayb videoga xigan ka dhigaynaa faahfaahin badan ayuu u baahan yahay isagana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.